tumal waa xirfad yaqaan looga dambeeyo tumista biraha kuwaasi oo ay bulshadeenu isticmaasho kaalin muhiimna kaga jira biraha looga dambeeyo farsamo yaqaanka tumaalka ayaa kala ah midiyaha seefaha warmaha iyo gudmaha sidoo kale tumaal waxa loo yaqaan ruuxa birta tumaal laftiisa Soomaalidu waxay aaminsan tahay ruuxa birta tuma ee jooga tuulo ama gobol iyo kan kale ee jooga degmooyinka dhamaantood inay isku qabiil yihiin waana dhaqan xun oo ka fog xaqiiqda iyo ilbaxnimada farsamo yaqaanka tumaalka oo la oran karo kaalin la dhaf dhabar ah ayuu ugu jiraa qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa la kulma hadalo badan oo handidaad iyo nac shakhsiyadeed ku ah mana helaan dhab ahaantii dhiirigelin bulsheed iyo mid dawladeed toona taasina waa sababta gaabiska iyo horumar la'aanta ku keentay shaqadooda saleeban wuxuu qabaa haddii uu heli lahaa dhiirigelin bulsheed iyo mid dawladeedba inuu farsamo badan oo ugu ku ah bulshada ku soo kordhin lahaa ha yeeshee aanu helin in bulshadan iyo duwinaha kugu xeeran ee aad adeegaad u qabataan in maxaad kala kulantaan duwinaha siyaabo kala duwan baa kala kulmaynaa marka hore kowdii waxyaabo badan baa kala kulmaynaa ma garatay dibadda waxa weeyaan horta dadku qalab heli lahayn dibadda waxba lama soo lama caawiso waxaan gacantayda ku samaysanay waxaan u soo baxnay waxaan hayn lama qabanno waxaan la caawiyo wax gacan si hay'adda qorsheeyay dawladda qoto kuma qabno haddana waxaan iska tacaalnaa in qalab iyo xil lahayn wax kale iska daayay xataa mid yar baa sameyn lahayn meherti ma jirtaa cid idinka qacan qabataa qalabkana samaynaysaan haddii dawladda ahaato iyo haddii bulshada ku xeeranba ahaatoba may wax nagu dulcunoontay hay-ad wax ku soo qaataanaga dib nagu dulcuno waa wax la soo gaarsiin mooyaane wax si toosan inoo soo gaarsiiyo ma jirto lasan inku hore kugu sheegay haddaan hin lahayn wax saa noo caawiya ma saan ugu talana waxyaabo badan baan soo saar lahayn imika daalkayga ma yareen in haddii caawin bulsheed iyo mid dawladeed toona aad heshaan in garab la idinka siiyo maxaad aaminsantahay inaad kasoo kordhin lahayd waxyaabo badan baan soo kordhin lahayn waa mujtamac dee waa loo bahan waa laisku bahayay mar walba waa isdhexgalaya maogtay wax badan soo qabtaa maogtahay waa kuwana dawladdiin maogtay waxa liya wax soo galay wax shirkado imaanaya wax hawooda anigu barti baan fadhinaa sina sina ka joogna ma garatay dan dee awood iyo awood kala usaysana wax walba soo saarin lahayn wax badan waan ku dhilayn kowle laakiin imika basta dee wax ku gaarin lahayn waan faligooda ku jirnaa in marka la eego bulshada soomaalida ee farsamo yaqaanka tumaalku in meeqaan fiican kuma lahaa marka loo eego wax kale ka aaminsanyihiin iyadoo haddana tahay halkii dhabarta soo saaray waxyaaba badan muhiima in arkaysa maxaad ka aaminsantahay way jirtaa way jirtaa oo si yarba hoosaan baxtaa u yar jabsaanaysaan dadku waa iska dadka faaruqoo mooti wax soo saarku iskiiga tumaalnimo adduunka waa dadka ugu horreeya marka xagga noqoto tumaalnimada kowle adduunka horumarkiisu waa tumaalka laakiin dalkeenu maha cayn kara dalkeenu si yara hoose ay ku eegaan laakiin shabaab tacaala magu si fiican baan u shaqaysanaa si wanaagsan wax soo saarna haddaan caawimaad iyo hay-ad iyo dowlad aan kukeelana si wanaagsan baan wax soo saarna in waa tahay bulshada kugu xeeran bulshada wax dhibaato idinku hayaan amba ma garanaysaa magacyo xun oo kale amba waxyaabaa idan dhibsanaysaana kale ma jiran waxaan isku qabsanay waxaana arday dadweyne way si kale wax u fasirtaan si kale iyo wax u wartaan imika waan isku qabsanay laakiin waxba u maaran waxay ka sheegeen waxay shesheegayaan iyo waxay nagu yidhahan toona dana ayagoon ku raacna ugu dambeyntii saleeban waxaan ku weydiinayaa wax dhibaato idinku hayo oo aad ka cabanaysaan oo dhibaato aydan shaqadiina ka wadi karayni ma jirta carqaladadna way carqaladan alaabtan birihii waddanka la dhoofinayo dee etoobiya lagu sii wado mooyaane wax kaloo anaga imika carqaladuba ma jirtaa ma jiraan ya laakiin waa marka hore waanku sheegay waa haddii qalab indhahayd wax dawlad wax la caawiya bilahayn wax badan baan soo saar lahayn dhab ahaantii xirfad yaqaanka tumaalka waxaa gabood u noqday la tacaalidda weeraha aan dhegihiisu jeclaysanayn ee soo gaadhaya xamse muuse cabdi xamse talxa telefishinka madaxa bannaan star tv hargeysa